runtii shimiqda waxa looga dhigay una shareer raatay ay beenti shaaraca ku timi sheeg haddaad garato shirkii lagu ballamay saaladii shaaca laga qaaday shalmadii kooro raacdaye waxbaan sheedda ka arkaaye shisho u garannay haataa wixii shaadirka lahaaye safdhigeedii meeshuu herdiyey sheeg haddaad garato balaayada shinkeed galay fidnada laga shaqaynayo shuucalligeedaa hirmacay waase sheen go'aye halka shalaxda lala maagan yahay sheeg haddaad garato cadceedduba dayaxa siiqisee waase laba shay wuxuu shamacba taaggii u huray sheeg haddaad garato shatartii qabiilka iyo wegladan lagu shallaynayo waxa qaranka saas shuuskii ka baxay dib ugu shaasheeyey duqdii oo shakaalkii iyo qabrigii shabagehayn waayey shaaruba libaax iyo hadday shaadh ammaan tolatay sharcigii qaban lahaa meelu jiro sheeg haddaad garato shuf u dhimanin ragii waagayaa sharafna nolowe waxay sharadii meesheed u tahay sheeg haddaad garato ninkuu kibirku shaanshaan ka riday maalmashaxartaanye misna waxaanu sheekada ku daray shiishka soo maqane intuu shaqalka gaabani u jira sheeg haddaad garato shilalka lagu qal neefkii la qalay sheedada xoolaaye sanqadha iyo shariiryaha disde sagagaxdii weelka sidii wananka loo kala shislaashii limaad noqoye shansha kama dhadhamin reerkii waa shay cajaa'ibahe waxay sheeka barelaydu tahay sheeg haddaad garato wakaaladda horumarinta jidadka Somaliland iyo guddida wadada Beligwele Hargeysa iyagoo iskaashanaya ayaa waxay bilaabeen 15 Rabadaan 13 kiiloomitir oo ka harsanaa Beligwele Hargeysa 13 ka harsanaa Beligwele Hargeysa hadda waxaa noo qabsoomay 3 kiiloomitir iyo badh oo hadda qaraacan oo kala baxsan waxaa noo hadhay 10 kiiloomitir insha Allah waxaan rajaynaynaa inta Rabadaanta ka hadhay 8 Rabadaanta ka hadhay iyo dhowrka cisho suwaalka inaanu ku dhameystirno 10 kiiloomitir ee ka hadhay Beligwele Hargeysa insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh sida wasiirka iyo maareeyuba ay ogtana soo siiyeen waxay doonayaan inay dhameystiraan Beligwele Hargeysa qaybta carakaawada waxaan joognaa degmada Gumburaha oo hawshii wadada ka socoto halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan wasiirka hawlaha guud iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo hawl balaaran wadada Beligwele Hargeysa ka qabtay waxaan kaloo mahad celinayaa guddida Beligwele ee wadada Hargeysa Beligwele isku xidha oo ilaa bilow ilaa imika gacanta ku haysa waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay wadada waxaan wadnaa imika 13 kiiloomitir saa injineerku sheegay waxaan ku rajo weynahay in 10 ka cashay haray 10 kiiloomitir imika haray 3 qaraacan mooyaane inaan ku dhamayno halkan waxaan baaq ugu diraya horta marka hore waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan beeraleyda ku xeeran tuulooyinka gobolka hoos yimaada cid kasta oo ka qayb qaadatay cid siday soo dhaweeyeen shaqaalaha ay wax ugu kariyaan ay Suuriyada u bixiyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya waxaan leeyahay tuulo kasta oo hoos timaada gobolka waxaan ka doonaynaa arigii wadada loogu talagalay inkastoo qaybo kamid ay bilaabeenba waxaan leenahay tuulo kasta ku dayo tuulada kale haday tay kaabada haday tay gumar haday tay ina cunaaye haday darfac tuulo kasta oo gobolka xukumo waxaan ka rabnaa arigii wadada 10 ka casho si ay ugu hawlgal lahayn barbarkay ka baxdaa ba kale waxa kale aan baaq u dirayaa qolada gurba joogta meel kasta ay joogaan amba Hargeysa jooga in ayaguna qaybta ka soo qataan maadaama ay wadadu ay tahay caratuulkii gabagabo yahay oo hawl badan ay ku dhacday guddida wadada iyo annagaba ay nagu dhacday waxaan baaq ugu darayaa inay si degdeg ah 10 ka casho nin walba waxa ay soo furto anigoo ka hadlaya magaca shaqaalaha RDA halkan waxaan ka salaamayaa guddida gobolka Hawd ee shaqada ka haysa wadadan loo soo direen anaguna qaybta ka nahay ka shaqeynano soo dhaweynta iyo martagashinta Hawd iyo ay nakala boobayaan iyo Gumburo Suuriya wanaagsan iyo martagashin si fiican loo soo dhaweynayo ayaan kala kulanay halkan waxaan ka salaamayaa qurba joogta gobolka Hawd guddida la soo shaqeysaan leenahay wadada wax qabad Bismillahir Rahmaanir Rahiim anagoo gaadiidka gobolka Hawd ee guddida soo dirtay wadada qaybgalkeedii aad iyo aad baan wadnaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh waa la shaqeyn doonaa dhammaan dadkana waxaan leeyahay wixii maqal iyo wixii joogaba
dhammaan ka soo qayb gala waddadu waa gebagabo 10 kiiloomitir baa hadhay intaa rabadaan ka hadhay iyo haddii alla ka dhigo iidayna dhammaataanu ku wadnaa insha allah anigoo alxamdulilah rabbil caalamiin hargeysa beligubadle dhagax buur marka maanta halkan aynu ku sugannahay waxa weeye banki oo ah eeriyada gumburaha kilomitir oo carakaawada la dhigayay marka ilaa 4 kilomitir iyo badh baa la dhigay 10 kilomitir waxaaba inoo hadhay insha allah bismillaahi kariim waxaan ku rajaynaynaa inay dhammaato bisha rabadaan gudaheeda waxaan halkan ka hambalyeynaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo shaqaalihiisa gaadiidka wada agaasimayaashiisa nagala qayb qaatay hawshan guddida gaadiidleyda ee deegaanka oo iyaguna si fiican hawshan uga qayb qaatay maanta dheer uga dirayna dadka deegaanka degan oo aanu leenahay waddadii 10 kiiloomitir harsan ka soo qayb qaata si aynu ugu gabagabayno waayo wax walba waxay u baahan yihiin kharashaad iyo hawlgal marka kharashaadkii